Beldaje Ismaaciil Beldaje Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey afaafka waqooyi bari ee caasimadda Puntland. Beldaje ayaa intaasi kadib gacan qaaday bulshadii goobtaasi ku soo dhaweysay, waxaana intaasi kadib loo soo galbiyey guriga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garoowe. Beldaajaha iyo qaar ka mid ah ismadii Puntland oo ka mid ahaa Suldaan Maxamed, Suldaan Siciid, Suldaan Cali ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka mahad celiyeen sida mugga leh ee loo soo dhaweeyey. Bacsalaam, aada baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno soo dhaweynta Beldaaje Ismaaciil. Runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaantayo inaan maanta ku soo dhaweyno caasimadda Puntland. Waxaan leenahay Beldaaje soo dhawow, gacmo furan, wajiyo furan, qalbiyo furan dhammaan ku soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay soo dhaweyntii quruxda badneed ee qayaha laheyd. Aad baan idinka mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Beldaajaha. Beldaaje Ismaaciil Beldaaje Yaasiin ayaa u mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala, anagoo nabad qabnana kanagi Garoowe. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa dhow nahay mahadda labaad. Waxaan u celinayaa shacab weynaha reer Puntland oo runtii aan u kala harin soo dhaweyntayada, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa bogaadinayaa siniyada kol iyo laaba. Waan ugu faraxsanahay soo dhaweyntay noo sameeyeen dowladda ugu horeyso, shacabka, musharaxiinta kala duwan, saxaafadda, dumarka, dhallinyarta, aqoonyahanka, guud ahaan reer Puntland way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo, waana sharfeen si wanaagsan oo waxa weeye bay noo soo dhaweeyeen. Shacabka reer Puntland ee reer Garoowana soo dhaweynta iyo qadarinta iyo dadka isimada iyo mas-uuliyiinta kala duwan waxay u leeyihiin hiddo reer Garoowe waa bogaadinayaa. Waana ku faraxsanahay reer Garoowe, waana sharaftin. Allahayna sharfo shacbiyan iyo madax iyo mas-uuliyiin iyo dowlad iyo musharaxiin iyo wax kasta oo siyaasiyiin kala duwan intii ku sugnayd Garoowe. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa na soo dhaweeyey kol iyo laab, nagu soo dhaweeyey. Waxa weeye soo dhaweyn mahadcelin aan alfaad Soomaali ah ama lagu maaragtay lagu cabiri karin weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ha sharfo, ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dembigeenana Allah dhaafo, jannatul firdaws Allah nagu kulmiyo, jannatul firdaws ala Allah nagu kulmiyo. Waana sharaftin, Allahayna sharfo, Allahayna karaameeyo, Allah ha karaameeyo shacabka kala duwanaa, Allah ha karaameeyo saxaafad cid kasta. Waa mahadsan tihiin, jazaakumullahu khayr. Waa dhowahay magaalada Garoowe, waa magaaladeedii weeye. Soo dhaweynta Beldaajaha waxaa ka qayb qaatay isimo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland, iyo bulshada caasimadda ku nool. Maxamed Saciid Qoslaye, Puntland TV, Garoowe.